ciidmada lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanka Puntland ayaa saameyn ku yeelatay ganacsiga magaalada Las Anod. Suuqyada ganacsiga ayaa gabi ahaanba saaka xiran kadib markii ganacsatada waaweyn ay diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo laga isticmaali jiray magaalada tani Las Anod. Ganacsatada qudarta iyo hilibka ayaa saaka sameeyay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan ganacsatada waaweyn, waxayna sheegeen in aan la furi karin dhammaan suuqyada kuwaas oo gabi ahaanba saaka xidhnaa. Dukaanleyda boosariyada hilib le meel la furaya ma jirto haba yaraatee dumarkaana ku shaqaysanaya magaalada idin furnaan mayso iskoolada lagu sii daynaya waa la bililqaysanaya guryaha nu jajabinayna adduunka nu jajabinayna haddaan xal degdega la keenin laasin waa in xal degdega la keenaa waxaanu doonaynaa lacagta kaashka ee kootarabaanka ee boosaaso gaalkacyo garowe gaalkacyo laga soo rarayo in naraga joojiyo ayna waxaanu doonaynaa lacagta doolarka in naraga joojiyo .2 iyo .4 iyo .3 annaga midna nama matalaan geesta kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ganacsatada magaalada Las Anod ku amaanay diidmada ay diideen lacagta shilinka Soomaaliga taa beddelkeedana faray bulshada inay isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliland wuxuuna ka sheekeeyay muhiimadda ay isticmaalka lacagta Soomaaliland u leedahay shacabka Las Anod. Runtii maanta waa maalin weyn, maalin Las Anod ka fiican tahay nolosheeda. Maalin mudaharaad dhaca oo Las Anod ka dhacay kii ugu wanaagsanaaba dhacay mudaharaadka maanta waxay ku diidanayaan shilinka Soomaaliga ee Gimbert leedahay lacag cadaf kale ay ku diidanayaan ka soo horjeeday lacagtaas noo dhigtay waa la joojiyay ee bulshooyinka reer Las Anod. Waxaan ku leeyahay waxaan ugu ballan qaadanaa inaanu qaban doono lacagta Soomaaliland shilin inaanu keeni doono lagu isticmaali doono halka proceskeedana imika waa la bilaabay lacagtaas lagu bedeli doonaa lacagta Soomaaliga ah. Maaha lacagta la bedelaya boose iyo garow tala laloo saran maayo Soomaaliya tala laloo saran maayo Soomaaliland dhexdeeda waxa yaala la idin bedelaya Allah ogaada biatation nina yu isku dayin inuu soo rarto wax meel kale yaala waxa Las Anod yaala waa laga wax aad u tirayar waa wax kooban sarif la walba waxa yaala waanu naqaanaa qof horaan rasas isugu sameynaa ninkii hal milyan oo shin Soomaali kusoo kordho waanu ognahay taa hala socda. Laakiin waxaan ku sheegnaa maanta wixii ka dambeeya annagu waxaan isticmaali doonaa lacagta laanka Soomaaliland shilin guddoomiyaha banka jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Baqdaadi waxaan ka codsanayaa hawsha inuu degdeg noola fuliyo wasiirka maaliyadda iyo guddiga runtii hawsha u qaabilsan ee ku hawlan. Waana ka wada hadalnay hawsha dadweynihiina waxaan la istaajiya dhibaato ma jirto dowladdiinna waa idin maqan waddankiinna waad joogtaan lacag waddankiinu leeyahay waxaa inagu waajib inaga عبد الفتاح محمد عبد التلفزيون كصاب لاس عنود موقتها معمل إن شركة دا سمت لا يكون دافرتي وتشي إلا بعض يا بالمرين تشنت كل هذه ده تاسوي كتير عن توان بابور وعصب وهو ينضيع موبايله تلاجده قسالده تابلت لما أنت بع شركة دا سامسونج ذهب يدل حيس وتلاضع damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ama si bilaash ah. Wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333.